meesha geeriya baynu isugu nimi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay jannadii geeyo u dambe dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyadoo qaranka u ahaa, nin Somalilan u ahaa, nin geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ilaahay u dambe dhaafo oo jannadii geeyo Jannatul Firdowsa, innagana inuu ku dambe dhaafo. Saasaynu ilaahay ka baryaynaa intaynu isugu nimid. Waynta waa ducada uun waxa inaga inooku aynu u qaban karnaa waa duco si wanaagsan oo heer qarana waa loo sagootiyey. Dowladdii Soomaaliland ciidamo maqna, qarankii ciidamo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kulle intii iman karaysay timi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaantiin baan ilaahay uu u dambe dhaafo. Intaasaynu ilaahay uga baryaynaa. Sidaas uu sheegay guddoomiyuhu nin qaran buu ahaa, anigoona dee aan u garanayo ilaa iyo waan aqiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ilaahay u dambe dhaafo. Eheladiina waxaanu ilaahay u leen samariya iimaan, ilaahay aad ka siiyo samariya iimaan, dhammaantiinba samariya iimaan, qaranka oo dhanna samariya iimaan ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.